assalaamu calaykum, waa idin salaaman dhammaantiin. Maanta waxaa idin fasirayaa film American comedy horror story oo la yiraahdo 13 Sin, macnaha 13 dambi. Layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeena. Filmku wuxuu ku bilaabanaa Perth, Australia. Professor Edgar Solomon wuxuu kasoo qayb galay xaflad lagu casuumay, islamarkaa meesha khudbadu kasoo jeediyey iyo heeso. Heesihii ummaddan way ka heli waayeen. Waxay yidhaahdeen, war odaygan u duqow naga soo fariisi. Duqdan kalena waxay ku tiri, waryahay waa daashee fariiso. Islamarkii gabadhii uu ka qalay gacanta, macnaha farti dhan uu gooyey, gabadhiina way qaylisay, farteedii tiishu kusoo duduubtay inuu qaato rabo jeebku gashto. War isdhiib, barya xabaddiyaa lagu dhuftay odayga dhulku ku dhacay, taleefankiisa xataa uu gaari waayey, meeshaasuna ku geeriyooday. Haddaba dhinaca kale, waxaa arkeynaa lamaane isku faraxsan, mar dhowna culunt u dhalan rabo. Saasay tahay, ninkan gabadhan weli muusan guursan, laakiin cunugan yar uu jecel yahay, guurkoodana wax yaraa ka dhiman. Marka wuxuu imaaday xafiiskiisa, waxaa lagu yiri, shaqada waa laga baryay saaxib, adiga waxaa waaye macaamiisha si fiican uma soo dhaweysid, nin waxaa tahay qeyra mas-uula, shaqadaana uma qalantida, soco. Kadib wuxuu soo aaday gurigii walaalkiis yar oo maskaxda ka jiran, macnaha maankoobi u baahayeen, bil walba wuxuu ka dhiibi jiray $2,200. Saasay tahay, hadda maadaama shaqadii laga fariisiyey ninkan, ma awoodo walaalkiis xataa wax inuu ka dhiibo. Haddaba wuxuu imaaday guriga aabbihiis Samson, nin la yiraahdo, war aniga shilin lacaga ma hay, maxaa iga soo doontay, xitaa waa ogtahay inaanan shaqaynine, danahaada igu imaanaysa. Ninkaan oo walwalsan wuxuu sameeyey garan la, aa taleefona u soo dhacay, waxaa lagu yiri geeman kuu haayaa oo kaala araga oo lacag badanaa ku guuleysanaysa, haddaad diyaar u tahay geemkaas ka soo qayb gal. War geemka muxuu ahaa? Geemka sida tana u dhacaya, sharadaa la galaya, turubaa la dheelaya, marka waa sidaas. Islamarkaas ninkan wuxuu ku yiri, aniga familkaada ciddaada dhan waa aqaanaa, yaraantaada meela kusoo kortay wax walbo. Marka wuxuu isyiri, ninka ama kurikateenaya ama wax kale wataa, shaki weyna i dilay. Ninkii soo wacay wuxuu ku yiri, haddaad duqsiga dishid waxaa ku siinayaa $1,000 oo lacaga. Kadib duqsigii meeshii wareeganaya gaarigiisuu dilay, cabaar kadib fariinaa u soo dhacday, $1,000 taleefanka loo soo geliyey, micnaha bank accountkiisa. Banaanku u soo baxay wuxuu isyiri, qof ma irikateenaya talow, qofaa i fiirsanaya miya, lacagtaana lacag runa waayaba wax beena u malaynaayey. Markii dambe ninkiiya soo wacaadana wuxuu ku yiri, haddaa cuntid duqsigaas waxaan ku siinaa $3,622. Wiilkan xaafaddii uu soo aaday lacagtii uu fiiriyey inay ugu jirta meesha way ku jirtaa $1,000. Marka wuxuu isyiri, waa inaa cuntaa duqsigaasaa lacagta u heshid. Kale duqsigii cunay ninkiiyaa soo wacay wuxuu ku yiri, waa ku guuleysatay, $3,622 waxay ku jirtaa bank accountkaada, waa ujeedaa. Marka sharciyada haddaa jebisid waxaanoo lacaga waa ceshanayaan, fahmaysaa waryahay? Haddaba ninkii soo wacay wuxuu ku yiri, ciyaartan waxaa waa ciyaar adag waaye, sharciyadeedan kuu sheegayaa, haddaa sharciyadaas kasoo gudubtid waxaa lacag ku guuleysatay dhan waa khasaareysaa. Hadda waxaa haysataa lacag gaarayso 4,000 iyo jajab, adi 5,000 ku dhawaad. Marka waxaan ku sheegayaa ciyaarta sida tani u dhacaysa, hadda 2 ciyaara ku guuleysatay, waxaa ku dhiman 11 ciyaar, marka waxaa rabaa inaa bahalkan aa magaciisa ku dhawaaqdid. Islamarkii wuxuu yiri Golden Todd, kadib waa la saxiixay ama waa la diiwaan geliyey ninkan, ciyaartina hadda weli wuu wadaa. Maalintii dambe marka asxaabtiisii goob wada fadhiyeen, wuxuu sugayay inta la soo wacayo. Ninkii soo wacay wuxuu ku yiri, qaybteena saddexaad waxaa waa cunug yara ku ay siinaysaa 5,000 oo lacaga lagu soo diraa. Gabadhii yaree duura raadiyey kadib uu helay. Gabadhii wuxuu ku yiri, dhageyso gabadhii yar, waalidiintaadu way kaa dhaqaaqayaan, waxaana lagu geynayaa goobta caruurta agoomada lagu xanaaneeyo. Markaasaa gabadha iyadoo oynaysay sii orday, 5,000 waa loo soo geliyey taleefanka ninkan. Ninkan wuxuu soo aaday goobtii lagu ballamiyey, waxayna ahayd meel kaniisad ah. Islamarkaa dad badanaa kasoo qayb galay, taleefankii waa la soo wacay, waxaa lagu yiri, qaybteena afaraad waxaa waaye boombalayaasha ama caruusadaha meesha saarnaa wada gubaysaa.
oo soo qaaday arusadii banaankii uu keenay dab oo qabadsiiyey nasiib xumo, laakiin kaniisadii dabkii qabsaday isla markaa uu soo orday wuxuuna daaray faya caalamka. Isla markaa 10,000 lacag gaaraysa loo soo diray. Qoftan waxay ku tiri xaggee u socotaa naayga dabahar qaybta shanaad. Marka waxaa lagu yiri waxaa soo raacdaa nin oo guri la'aana oo joqora ah. Kadib ninkii uu dharka ka xaday, ninkii uu soo dacweeyey, waxaa la ogaaday natiijadii markii soo baxday hal qof inuu yahay qofka gabadhka oo siiyey ninkan qofka dharka ka xaday, hal ruux inuu yahay kaniisaddii qofka gubay. Haddaba ninkan qaybtii lixaad uu ku sugan yahay oo ciyaarta. Waxaa lagu yiri nin gurigiisa aad soo kaxay kadib maqaayadda keen shaa isla wada caba. Marka wuxuu u maleeyey tan inay easy tahay, laakiin ninka waaba la dilaba meeshii wuxuu ku jiray oo lagu qubaysto. Isla markii wuxuu ku buufiyey carfiso dharkuu ka bedelay, wuxuu keenay meel maqaayadda ninkii oo dhinta haddee koofiyan oo xirnaad maxaa idin keena shaa noo keen. Sidoo kale waxaa lagu yiri waqti ma haysatid, waqtiga waa kugu dhammaaday. Gabadhan marka kabaliyeeriga ah way kasoo daahisay shaahi. Kadib waxaa soo galay koox booliis ah shaaha loo keenay, ilaan ayaka waa la xushmeeyey shaahi uu kasoo xaday. Waxaa lagu yiri mishankii waa dhammaysay. Booliiskan wuxuu yiri waryaha shaahiga maxaa u qaadatay, soo bax banaanka waa is wareysanaynaay. Maya maya, aniga challengean ku jira, haddana waan sii baxay. Wuu orday marka nasiib wanaag, saasuu ku badbaaday. Qaybtii marka 9aad uu galayaa ciyaartan. Marka waxaa lagu yiri ciyaartan ma sahlano, laakiin hal qaladaa samaysay oo kaarkaadii ciwaankaadii ama meesha kaga soo dhaqaaqday mar dhowna booliiska gacantay kugu dhigaan. Haddaad rabti inaad badbaadid waa inaad geemkan ila dhammaysataa. Marka go-aan wuxuu ku gaaray geemka inuu dhammeeyo. Midda kale maalin asagoo iska maraya magaalada ah wuxuu go-aansaday gaari dhexdiisa inuu seexdo. Booliiskiina waxay heleen kaarkiisii, waxayna bilaabeen inay baaraan ninkan qofkuu yahay. Markii dambe booliiska waxay imaadeen gurigiisi si caddeemo uga raadiyaan. Gabadhii kabaliyeerigana way wareysteen, laakiin waxba kumay helin. Isla markaas gurigii wax caddeemo waa laga waayay. Nasiib wanaag, waraaqado ay wax ku xusan yihiin iyo waxaasaa la arkay, waxaas looma baahneen. Laakiin ninkan marka waxaa lagu yiri saaxiibka gurigiisa waa inaa aadaa. Ninkan yaraantiisa isku iskuuli ahaayeen, wuu dhibaateen jiray. Marka waxaa lagu yiri gacantiisa haddaad goysid lacag fara badanaa lagu soo diraaya. Kadib wuxuu ku yiri aniga waa ogeed sidaan kuu dhibi jiray, gacanteeda jar saaxiib. Dharka dhaqaatiirtu soo xirtay ninkii uu gacanta ka gooyey, isla markaa bacu ku soo qaaday gacanta. Isla markaa taleefankiisa waxaa ku soo dhacday lacag gaaraysa $250,000. aad buu u farxay. Qaybtii xigtay markii la gaaray waxaa lagu yiri waa inaa xafladdaas aaqastaa, wax walba aad jijibisaa saa lacagta u heshid. Kadib ninkan wuxuu bilaabay xafladii inuu qaso saxamadii uu jijibiyo, maxaa la yiraahdaa ubaxyada meesha soo saarnaa inuu biro uu ku jijibiyo. Kadib gabadhan way yaabtay, ninkaa xafladda ka haleynaa maxaa waa lagu casuumay. Marka wuxuu yiri challengea ku jira xumaana ay fahmina. Qaybtii marka oo kale waxaa lagu yiri waa inaa isdhiibtaa booliiska, waa inaa ku xiraan. Isla markaa waa lasoo xiray. Waxaa lagu yiri waryaahe maxaa waxaanoo dhibaato u geysatay, adiga keligaana matiida qof kale kugula jiro. Marka wuxuu ogaaday keligiisa inuusan aheeno qof kale inuu kula jiro arintaa. Nasiib wanaag, ninkan wixii ciyaar ama jiimki wuu dhammaynayaa asagoo dhibaataysan oo dhaawac ka muuqdo. Haddaba filinka wuxuu ku dhammaanaa asagoo saaxiibtiis soo wacaayo, oo saaxiibtiisna ay ku leedahay ninkii ay soo wacay duqsi cuno i yiri laakiin aniga ma cunin, oo haddaa cuni lahaa ciyaar kalaa bilaaban lahayd. Oo waa ku faraxsanahay asxaabi laga saara, filimo fara badanna waa soo wadaa. Mahadsanid, subscribe.